dadka sidan loo bahdilayo sidan loo ciilayo waa dadkii xaq u lahaa calanka buluuggii inuu ilaaliyo xuquuqdooda balilan baa uu muuqaal xasan sheekh madaxiisa allah ka shubo xasan sheekh madaxiisa allah ka shubo wuxuu sheegay inuu dowladda qaranku waadeegayo maya ma arkan aniga iyagu u sameeyna waa lahaayeen laakiin aniga ma arkin waxaan baa ku dira anoo qabuurtaan iska dhaafo ummaddan oo ilaahay muslim iyo gaalo meel ay ka dhacdo lama arko markasta anaa iska deeyo ummaddan iska dhaafo anoo meedkii inta la hooyo la baxa meedkeeda ayaan waxaan diyaar u ah inaan ku aaso waxaan diyaar u ah inaan ku aaso meeshaan magacaadi calamada inaan ku aasan diyaar u ah ma uu baxsanayo bal lacag darteeda maahan lacag waa awooda laakiin ma uu baxsanayo qof walba uu mas-uuliyadiisa qaadayo broadcasting no still mama maqli masaxaabkeegu marka almina haddaan maqlina xataa warbaahin oo macnaha oo xataa diyaargarow ah istiyaarii wax kaasa xaq baad uleedi inaan la baxlan xataa ma aanan maqlin wallaahi niyow middaas ani laba mid ayaan maqle hormuudna waan maqle inaan la wareegays turkishkan macnaha adal-aan waa u maqle sida wax u jiraan ilahay baa yaqaan haddee waa lala yaabanyahay saaw dhulkii dadka degnaa dhan waxa weye dadkii barac baa la leeyahay waxba ayadaa wareegsanaysa niyow shacabkana xaq bay leeyihiin waad iska maskiin waddanki maadaama shaqala'aan ee jirto waxba aan kala soconaynin haddana ayagaa la sii dhibaya bal iminka hooyadan daawo waxay garan laaday dadkeedii oo lagu aasay xabaalaan iskuul boolisiya ilaa iyo 1919 ilaa hadda waxaana ku aasan waalidkeedii iyada dhalay caruurtii ay dhashay odaygeedii iyo ehelkeedii inta badan way tagtay goobta markay tagtay waxay damacday inay la baxdo waxda meydadkii kaga jiray meesha nasiib darro waxay garan weydeeba meydadkeedii iyo ciddii meesha kaga aasnayd iyo halkay ku aasnaayeen bay garan weyde waa dawaqaad bal dembiga hooyada iyo habaarkeeda halku maraya xawayaankaatan oo kale aan yeelin markaa miyaanu caqliidin ku jirin ma garashadii baa idinka tagtay ma dembiyadii aad gelayseen baa ilaahay idinka jaraya war meeshii xabar ahayd ilaahay dembiyadii ay gelayeen buu ka jaraya tii reer soomaaliland loo geystay buu ilaahay ka jaraya cuqubadiiba haysa maanta dadkii xabaalaha ku jira kumanaan kun oo qofa bay qodayaan weli hore maynaan maqal sheekadan buuqaalkan markuu kusoo gaadho meel dheer sii gaarsii islaamku marnaba kuma talin in sida dhidarka xabaalo boqolaal kun oo qof ku aasan yihiin la yidhaahdaa lasoo faqo oo laga soo wada saaro meydadkooda iyo lafaha waa ceeb weeye meesha warbaahinta waa loo diiday ceeb baa ka socota warbaahinta uu geli kari weyday haddii ayna ceebi ka socon oo cashuur lagu qaadayn dadka dhintay warbaahinta ayaa loo ogolaan lahaa xasan sheekh maxamuud waxaan leenahay niyow haddaad in islaama tahay dadka xabaalahooda u daa dadka ka xisho waxaan wax laga aqbali karaya maaha degmadaad haysato ee madaxtooyada ku taallo ayaad ku waayi doontaa haddaad joojin weyda arrinka xabaalo qodka ee dadka meydadka dibadda ugu soo saarayso xawayaankaa ka xishooda in lasoo baxaan dadka dhintay war salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan idin salaamayaa meelaad joogtaanba waa mar kale iyo kulanti haboon oo xiiso badan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe tinoo saar googa media sidoo kale facebookgeenna falowda iyo laagta ka ilaawin war meeshii muqdisho ahayd balaayaa ka socota bulshadii muqdisho waxbaa haysta meeshii xamar ahayd masiibooyin baa ka socda waxaan la aqbali karin baa ka socda marka horeba maafiya talyaani bay ahaayeen laakiin hadda waxyaaba ay ku dhaqmayaan waxyaaba loo adkaysan karaya maaha dadkii xabaalaha iskuul boolisiya lagu aasay 1919 ilaa maanta oo 2024 ay sii dhammaanayso ayaa waxaa la yidhi kala soo baxa meesha muqdisho haddaad ogeydeen in dadka si sahlan loogu dilo oo bahala galeen ay tahay oo dadka lagu gaaleeyo oo dad islaama meesha dhiiggooda lagu daadiyo maanta waxaa kusoo biirtay in kuwii xabaalaha ku jirayna ay nabadgeli waayaan dowladda xasan sheekh maxamuud iyo nimanka culimada ayaa afkeeda ku hadlay bulshada waa ka gardaran yihiin dadka way ka gardaran yihiin waxaynu ognahay diinta islaamku waxay ogoshahay in haddii masaajid loo waayo meel laga dhiso xabaalaha laga saari karo haddii ay wadda martana laga saari karo laakiin intaa wixii ka badan haddii dhulkii la iibinayo haddii ganacsi laga dhisayo haddii dabaqi laga dhisayo midna ma banaana in meydkaasi la saaro meydku wuxuu leeyahay xurmo gaar uu leeyahay inkastoo meeshan dadqalato ay ku ururtay oo waxa meesha joogaaba umuladoox iyo dadqalato u badan yihiin haddana de kolley dad islaami way joogaan war waxaan leeyahay waxaan iska qabta xilka idiin haya sidani waa gunnimo waa dulinimo waa ceeb bal iminka hooyadan daawo waxay garan laaday dadkeedii oo lagu aasay xabaalaan iskuul boolisiya
إلى يكون السجال بقول يكون السجال شكل الله هذا وحنا كو آسن والد كذي يضد علي عرورتي عند الشيء ودي كذي يه الكذي أنت بدن وين تكتي قابتها مركي تكتي واحد دم عدين اللب حضو حضن بيدت كي كجت شري ماشة تصير در واحد جرم ويدي بن بيدت كذي يعد ماشة كأسنيد يهال كو أسنائم بجرم ويد وارد وخاد بالدم بيجهو يدا يه بير كذي هالكو مريا dad kala oo fara badan dad kala iyada lamid oo fara badan ba jira oo meedidkoodi garan waayay haddana lagu amray in la baxaan dawladda Soomaaliya ilaahay uu soo noqoto maamulka xamar ka taliya allah ka baqaan waa waxshinimo waa xisho darro waxaan oo kale in laga sariigta fiican waxaan oo kale wax loo dul qaadan karay ma waxaan maqli jiray qofku markuu dhinto wuxuu leeyahay 2 mitir oo xabaashiisa ayuu dhulka ku leeyahay waan tidiisa rasmiga ilaahayna ugu tala galay meeshii muqdisho xitaa la iskuma ogola 2 mitir meeshii xamar ahayd xitaa 2 mitir qofka lagu aasi la iskuma ogola wala saga dabay maraya kuwaas ilayhiin lamidooba oo ku soo noqdo walaalaynu nahay oo ehelbaynu nahay oo isku afbaynu nahay oo isku diinbaynu nahay halkeenu ka nahay ba kuwaas aanu isku afiyay hel noqon karnaano bahalaha noqday dhigarka noqday axbaalaha qodaya ما نقوم كرنا وحنا يسكبين وحنا نجمع دحين كرا دولة حسن الشيخ محمود وحي علاس كسر تدت كي نبتوي كلتي عيي شغلة أنت تدلك دجال ده أهل جيس وكهية تدت كي لد من يجي أحبت إسلام ده عيي قاركود استيلية بقبيل كيس كود ليه أي وحي علاس كسر تدت كود كسر قرطان يعني حبلا وردت كاس حقوق بيليهين هدي أدم عدين ماشى إنت كقعدان dadkaas waayeelka iyo waalidka arintooda meel ku tiiriya arintooda hoos loo eegan leeyahay xasan sheekh waxa leeyahay dadka waayeelka ee duca qabeenka inkaartoodu way dhacaysaa marka hore muqdisho way kaarantaa oo meel kaarane dadkaas arintooda hoos loo eegan leeyahay dadkaas waa dad masaakiina culayska la saaray dad qaadi karay maaha waa dad tabaaleysan waa dad u baahan gargaar iska daa in xabaalaha ka soo qoto leeyahay dadkii ka dhintay iyagii noolaaban xuquuq haysan ba iyagii noolaaba baqteey iyagii noola ayaa nabadgelyo haysan nolol maalmeed aan haysan dalnimada markaa maxay taraysa yalahaashiyaha wadanku maxay u taraysa calanka buluugii dadkan maxuu u qabanaya calanka buluuga ee xabaalaha ka daba tagaya dadkan maxuu taraya hooyada maanta ciishoonaysa maxuu u qabanaya calanka buluugii waxba uma qabanayo run ahaantii war dadka dalka naxsiinina dadkan xabaalaha ka soo qodaysan dadka naxsiinina dalka yaan la idin ka tagin oo dalka maafiya looga guurine dadkan u naxariista dadkan waa dadkiina u naxariista maanta lama waayayo meel adeebsataan muqdisho dhulkeeda maanta muqdisho dhulkeeda lagama waayo meel adeebsataan hadii aad u baahantiin dhul lagama waayay iskuul boolisiya central bay ku taala dhulka ka qaalisan tahay laakiin waxa khaladaba marnaba in la hungureeyo meel xabaal ku aasan yihiin dhaqanka islaamka iyo sunnaha midna ma waa dhaqan xumo waa ceeb waa waxaan hore u dhicinay dawladda xasan sheekh maxamuud la timid weey war waxaan leeyahay dadka loo naxariisto dadkaas inta xilka u qaaday ayuu waajib ka saaranayo aakhira la weydiin doonaa hooyada ilmaynaysa ee la ooyaysa maxay ahaydeen meedkeedii ay garan weydeen la bax la leeyahay iyo meedka meesha laga saaray waa uquba ka dhalanaysa uquba ka dhalanaysa uqubadaasna waxay ku dhacaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhanbay saameynaysa iyo qoomiyadda Soomaaliyeed oo dhanbay saameynaysa hooyada dadkeedii dhintay garan la eelaleeyay xabaala kala bax ee lacagta madaxeega la duldhigayo dadkii dhintay bay cashuurayaan lacag duldhigayaan dadkii dhintay ay cashuurayaan lacag duldhigayaan bal hooyada dadkeedii aan garanayn ee cashuurta hadana la duldhigay ee intay boonada goosatay meesha gashay ee hadana dadkeedii garan weeyay bal ka war balka warasay ciishoonayso war arintani waa arin ciqaabteeda leh waa arin falxumadeeda leh waa murugo waxan waxa laga bedelo culimada Soomaaliya ee ka hadashay arintan ee madaxweynaha Soomaaliya ay isticmaalay waxan leeyahay isku xishooda diinta islaamku ma tanay ogashay may waayeelka ciishoonaysa ilmaynaysa dhibaato loo geystay ayaa ogashay diinta islaamku never diinta islaamku wanaag bay ku talisay ilaa ishurmeeyo oo la is wanaajiyo islaamku tili xawayaanka tan oo kale aan yeelin
مركان ميانو عقلي دي كتيرين قرشة ما قرشة دي بعد كتر كتير من دنبية دي أتقل يسمى إلى هيد كتر يا ورمشي حمرة هيد إلى هيد دنبية دي أتقل يسمى كتر يا تيري سومالا لوجي يستوي إلى هيد كتر يا عقوبة دي بهاي سا ما أنت حدك حبالة كتيرو كمان ناقر وقفة بيقضي يعني وليه هرام ينال مقالش كذا مقال كان مركوك سو قاعد ميل درسي قرسي حنا نقص سوماليا ميل كجمع تري سوماليا ها عيبيننا Somalida yadnaqan ka wanaagsan Somalida waxaan wax dhaqan Soomaaliyeed meel ka soo gala ma aha dhaqanka Soomaalida ha caabeynina sunnaha diinta ha caabeynina umada qalbiyadeeda dhowra war waxan joojiya war farinta si gaarsiil maad reelaad badmaasantii salaamun laa aleekum raxmaan